kulankan qada sharafta iyo soo dhawayntiisu ugu jirtay oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinka kala tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa loogu sameeyay labada qaar ee kala ah Sheekh Cabdi Samee Cilmi iyo Sheekh Cabdi Kariin Cilmi oo booqasho ku jooga Puntland gaar ahaan magaalada Qardho. Sheekh Cumar Maxamuud Yuusuf ayaa kulankan qada sharafta ugu sameeyay labadan qaar duuleedka magaalada Qardho. Ugu horeen goobta waxaa kalmado soo dhaweyn ka soo jeediyay Sheekh Cumar Maxamuud Yuusuf iyo Ustaad Ciise Maxamed Cali iyo gudoomiyaha muassasada Al-Minhaaj Qardho Ismaan Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa Ilaah Subxaana wa Tacaala wax lagu mahadiyo ah inaanu meeshaan isugu nimi, jacayl inuu Ilaahay u qabno iyo weynaysiinaynu qur-aankiisa weynaysiinaynu. Taasna waxaa daliil u ah ragga xufaada ama quraada inoo yimi oo meel fog ka yimi, Qudisho ka yimi, inaynu soo dhaweynayno halkan isugu nimi. Haddaynu nahay shacab iyo haddaynu nahay dowladiiba, aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno. Maanta waxaa sharaf inoo ah inay inoo cazuman yihiin laba sheekh oo quraada ka mid a Soomaaliya, Sheekh Cabdikariim Calami iyo walaalkii Sheekh Cabdisamiic Alcalami. Martiqaadka waxaa inoo sameeyey Sheekh Cumar Maxamuud Ciise. Waxaa sharaf weyn inoo ah martiqaadka inay nagala soo qayb galeen yacni wufuud ama mas-uuliyiin sarsare ee xukuumadda Puntland iyo Soomaaliya. Soo dhaweynta xufaadan quraada ah oo inoo yimi oo caalamiga ah oo maanta martida inoogu ah magaaladeenna Qardho, iyaguna magaaladoodii ah, Ilaahayna ha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkan ha idinku daro safarka dheer oo aad soo gasheen. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaara Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa sidoo kale iyana goobta ka soo jeediyay hadallo soo dhaweyn. Waxaa sidoo kale hadalka uga dambeeyay labada xildhibaan ee kala ah Cabdulaahi Faarax Mire iyo xildhibaan Saadaam Maxamuud Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno labada sheekh oo soo gaaray magaaladoodii Qardho, ku soo dhawaada magaaladeennii, ku soo dhawaada dalkeennii. Qadada tan iyo ciddii soo abaabishay iyo ciddii maanta nagu casuntay inaan labada qaari oo kalaamullaah xafisan oo sida qur-aanka aan la kulanno, aan la qadayno, waa farxad aad noogu weyn bay noo tahay. Wax la weyneeyo ama wax qalbiga lagu haysto ama la xafido, kalaamullaahi baa ugu weyn. Runtii dadkan oo dhan waxaa isu keenay oo u yimaadeen oo iyagoo hawlo ku jira u yimaadeen, waa intaa yaroo waxa waaye qur-aanka uu dadka Soomaalida uu ku weyn yahay. Qof mas-uul ah oo dad ahl qur-aana meel ay joogaan waxa waaye ka baaqanayana ma jiro, oo qur-aankaas baa innaga dhan waxa waaye aan sharaf ku leenahay, qiimana ku leenahay. Qofka sharafta loo qiimaha lena waa qofkii waxa weeye qur-aanka kaaga dhow oo raatibkiisa kaaga dhow oo arkhisiisa kaaga oo dhageysiisa kaaga dhow. Kolley, maanta waa maalin qiimo badan. Majliskan iyo meeshaan fadhina waa meel lagu weyneynayo ragga dhalinyarada ah ee kitaabka Ilaahay xifdisan, ee si fiican u bartay, ee qaraa'ooyinkiisa iyo xaqiisana bartay. Sharaf gaar bay noo tahay inaan ka soo qayb galno dhammaanteen. Ku soo dhawaada magaalada Qardho waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo dadku u siman yihiin, waa magaalo qur-aanka laga jecel yahay iyo ehelkiisaba. Labada qaar iyo munaasabadan loo sameeyey ayaa dhankooda ka mahadnaqay. Jazakum Allahu kulla khayr, oo ku mahadsantihiin iyo shacabkaba soo dhaweyntaas oo ku mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Soomaali haddaan nahay, waxyaalaha shucuubta kale uga duwannahay waxaa ka mid ah in siyaasiyiinteenaba ay yihiin ahludiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha waafajiyo. Mathalu ljannati allati wucida lmuttaquun tajri min taxtiha alanhaaru ukluha daa'imun wa dhilluha tilka cuquba alladhiina ittaqaw wa cuquba alkaafiriina annaaru. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.